بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. صاحبتي دقالي يا كحري يوتيوب شانل كي فيسبوك بيج كي خوفل بفيديو وانا قاعد دمانتي كل جن ادل كين ولا يقالي ان شاء الله يو وحن يكون سو دوينا اسمراغ هذا اليوتيوب شانل هذا الفيسبوك بيج انت وحن وجيدا مغا اسمراغ وحي يو قريا يوتيوب شانل كيغا او لغا يابي ان ادي داونيسو ايو ولي بفيسبوك بيج كيغا ان شاء الله ودي لاد مسحابي وحن ربا ان لا سو دويسان اصحابته عصب كوصو يوتيوب شانل كي كوصو فيسبوك بيج كي كوصو مقالده ان كوصو فيديوز كي كوصو برامجدينا اد كو وناغسان اتقانان اصحابي هديتنا اصحاب تعصب وحن ديك عصرينا شانل كان سبسكرايب جنان بيل كونفرتان ان شاء الله ودي لادمو سلسله مسحاب وحن كعصرينا فيسبوك بيج كان سو لايك ريتشن اوف لوغريسان ان شاء الله ودي لادمو اصحابي سلسله ميدو وحن كعصرينا فيديوز كان سي شير كريسان لايك ريتشن كومنت نورتان ددين حدد انه هيسان وحتلا مد سلام حتى سؤال النقطه ان شاء الله ودي لادمو وحن اسكو ديدونا ان كجواب سؤالينا باذن الله الكريم انت اودينا ان وحي كران كان انا هنا رنتي ان كل وقف موقف دي ايام بجيرين بواي قف الباء تبرتي سايو دقاقة اوكي سحبتي دقالي قاهو ان شاء الله وديلا اذا ما انتو حارب ان يلسعد سيو اما اذا اللو ذاقو اما اذا انكاب ديت كريو واربحنا عصب وكسو بحا يقرين كار لوري اما دي في بروغرام اما دي في لوري اما في ساب اختيا نسيب كار ودك مرايقن كار سكستو على دوقو تقانبا اصحابي وحانا رايقن كوش اقرنتين اذا انكرا لقلنا يا انو بلابنا يو افرت اكتوبر oo nasaaraya afar usbuuc runtii waxa jirtay leaks badan ama qashash badan oo ay bixinayaan safaaradaha dibadda ku yaala ee waddanka Mareykanka hadda in insha Allah wadiilaad ma waxaan la wadaagi doonaa xilliga saxda ah oo bilaaban doono in xilligan saxda ah oo aan ka hadlayno waxa bixisay ama soo saartay in waaxda socdaalka ee dawladda Mareykanka runtii ma rabaan in la sii ogaado xilliga uu bilaabanayo iyo xilliga uu dhamaanayo inta ma rabaan ayagu in la sii ogaado inkastoo barnaamijku iska yahay barnaamij official ah oo public ah oo qof kasta soo apply gareysan karo haddana waxay rabaan qofka ugu horeeya ama dadka ugu horeeya ee laga maqlaayo inuu noqdo in waaxda socdaalka ee dawladda Mareykanka inuu noqdo ma rabaan safaaradaha inuu qishti bixiyaan ma rabaan dadku inay sii ogaadaan ma rabaan websaydadu inay sii ogaadaan websaydadu dhamaantood waxay qorayeen 4 Oktoobar ama 4 bisha tobnaad ay calaashan si qoraayeen 2020 okay asxaabi marka waxaan rabaa inaan la wadaago xilliga saxda oo bilaaban doono insha Allah hadii la idmo oo kasoo baxay runtii waaxda socdaalka ee dawladda Mareykanka sidoo kale waxaan rabaa inaan la wadaago isbitaalada yaryar oo lagu sameeyay in conditions ka lagu sameeyay in passport ayaa la rabay si aad ogsoon tihiin sanadkii hore passportki wali ma la rabaa een sidoo kale passportka cidliga laga daayay ma jirtaa een waxyaabo noocaas ah ayaan insha Allah hadii laad mufalaqayn doona isla socod wanaagsan ee videoga oo daawatan from below ila dhammaad waayo warbixin aad iyo aad u muhiim ah ayuu xambaarsan yahay een welibana muhiim u ah dadka Soomaaliyeed een qaasatan dhalinyarada ama dadka ku nool Soomaaliland iyo dadka qaxootiyasha ku nool okay hadaan bilaawno saxaabay een sida ay shaacisay waaxda socdaalka ee dawladda Mareykanka ama qaabilsan fiisiyaasha iyo waxnu caasa qaabilsan een insha Allah hadii ilaahay mo green card lorry ama DV program wuxuu bilaaban doonaa codsiyada waxa la qaban doonaa insha Allah hadii ilaahay mo ama foomka la buuxsan doonaa foomku diyaar ahaan doonaa oo website-ku diyaar u ahaan doonaa in la buuxsado codsiyada een October todobaadeeda wuxuuna dhamaanayaa November 10th tobanka bisha tobnaad todobaad bisha tobnaad ila tobanka bisha tobnaad okay waqtiga waa intaas marka waxaad hubisaa ama aad ogaataa ama ay tahay inaad apply gareysato xilligaas oo aad foomku buuxiso foomku intaas ayuu active ahaan doonaa insha Allah hadii laad kadibna uu isbedel doonaa ma apply gareysan kartid ama ma codsan kartid sidoo kale ma codsan kartid waxa ka horeeya October 7 keeda insha Allah hadii laad okay haddaba waxaa jira saxaabi hadan taa uga tagno in waqtiga la apply gareysanayo ama la codsanayo in change seriyar oo lagu sameeyo oo runtii dadka qaar aad u faafa oo aan faafaayo dad ayaa waxay soo weydiinayeen oo kala tusaale qaxootiga dad ayaa waxay soo weydiinayeen oo kala tusaale dadka aan passport haysan dad ayaa waxay soo weydiinayeen passportka Soomaaliya insha Allah hadii aan wax soo raayaan ka fargareyn doonaa dhugu lahaa okay horta marka laga hadlaayo rabitaanka ama condition ahaanta ama requirementiga passportka marka laga hadlaayo passportka qof walba ayaa laga rabaa passport aan expire garoobin qof walba ayaa laga rabaa marka laga reebo dadka soo socda tusaale kale qof lagaaga ma rabo hadii aadan passport heli karin passport waddanka ay kama heli karto tusaale kale Soomaaliland ayaa joogta justification ayaa haysata passportka Soomaaliga ma heli karis waxaad u heli karin maamulka ama dawladda
كدسن سوماليلاند ايان اوغولين هدا تاي قف رير سوماليلاند ان باسبورك سوماليا هشو انت سدد كتيرا سفارتا ام مهلي كارينا نغا باسبورك سوماليا باسبورك كلا او ادقون سنتين مجرو هدا تينادو باسبورك لغا مرابو مركا هدا تكو قولي ستو ات سلكت نغطو انك عمربتو باسبورك لغمو ايدينات بك هدا سوماليلاند جوكتو باسبورك انك عمربتو هديات شرحات لغا ربسي صحة و بحسده وانا ترادات سفارده مركي باسبور سبورت دوكومنتيك مركي كوي دينيس وتصالو كالي حتى فهم كان مركي بحيي ان شاء الله ودي لايد من مي ايا الاستيقري دونا مي مركي الاستيقري و رسال تيقل لهلو ديس تو سيقستي ايا بحيي دونا ديس تو سيقستي اسمركا ديرتك كدبنا ان شاء الله ودي لايد محلو كوي دي دونا سبورت دوكومنتي اما information كان ماشي جلسي اي واحد لغا ويدي دونا دي لا مو سبورت دوكيومنت ام دوكيومنت سكيت سالو كر شهاده جلسي وحا لو دي دونا اا والشهاده تاع يا لو دي دونا هاي سكول اند مي شهاده دي صادر يا لو دي دونا باسبور يا لا هي 3 باسبور كان صادر يا لو دي دونا ان شاء الله ودي لا مرك سبورت دوكيومنت مرك لو دي ايميل يا تكون دير دونتا اي كسي دونا مرك واحد لا هاي email kas marka diraysid waxaad sharaxaad iraad raacinaysa wax leedahay anu Soomaaliland aan kasoo jeeda Soomaaliland dawladda Soomaaliland ka dhisana imo gola in aan passport Soomaaliya aan qaato passport Soomaaliland dawladda Mareykanka ma aqoonsana taasi wax kale ma baahni dadka qaxootiga sidoo kale dadka qaxootiga waxaan og sunnahay in qaxooti walba qof marka qaxooti yahay wadanka la qaxooti ku yahay inuu yiraado calaashaan wadankayga waxaan uga soo carar libaato wadankayga waxaan uga soo cararay nabadgelyo darro marka Soomaaliyo kale qofka qaxootiga ah ee ka soo cararay ku nool Kenya Ethiopia Djibouti ku nool wuxuu dhigi kara passport maheli karo waayo wadankayga waxaan uga soo cararay amaan darro ogeed wadankayga waxaan uga soo cararay dhibaato amaan oo jirta marka waxaan noqon doontaa dadka exemption iska loo sameeyay ama macnaheedu waxa laan passport laga rabin ilaa maba heli kartid okay aan marka insha Allah hadii laan saasay noqon doonto qaxootiga tahay marka kaarka qaxootiga numberkiisa ayaa ayaad gashan kareysaa meeshaas kadibna sharaxaad ayaad raacin doontaa hadii Ilaahay idmo okay sidoo kale waxa jira dad leeyahay stateless inaan Soomaali hadaan nahay umaleema in macnaheedu waxa lahayd taasi ay a justification on noqonaysa ama marmarsiyo on noqonaysa laakiin stateless still waxa ku doodi kara inkastoo aanan lahayn stateless waa ama dalawayaal waa dalawayaal ayaa loo jeedaa dad dunku nool waxa jira aan dal lahayn ajir ma fahanteen ama wadankoodii oo kale tusaale oo kale laga eeriyay ama laga macnaheedu waxa laga dhisay oo gareeyo kale tusaale dad badan oo waxa jira dunida ku nool aan dal lahayn oo calaashaan tusaale kale meel lagu murasiyo oo kale ku nool waxa caas passportka ka hadalnay en sidoo kale sawirka anigoo kale ayaa apply gareysanayaa tusaale kale sawir ayaa laga rabaa oo waa ina sawirkii galiya information passport sidoo kale laga marabo qofka koobaad bis ayaa laga rabaa passport informationada ka soo baxay oo kale tusaale kale waxa kamida en hadii aan anigu apply gareysto waan rabaa inaan xaruurteedu ku darsado dad igu tiirsan ahaan ama dependentskeyga ahaan inaan ugu darsado en passport ma laga rabaa maya laga marabo sanadkan passportka laga marabo sida uu qoraayo in warbixinta conditions sida uu qoraayo marka passport laga marabo laakiin sawirka waa laga raba sawir waa laga raba laakiin passport laga marabo okay passport marka waxa laga raba qofka in macnaheedu waxa lahay prime ka ama principal applicant waxa dhahan oo asagu apply gareysanay principal applicant waxa la ilaado salo kale hooyada reerka ayaa apply gareysanaysa oo kale iskeedu apply gareysanaysa waxay rabtaa inay ku darsato dadkeeda marka principal applicant ayada waaye waxayna ku darsanaysa caruurteeda marka caruurteedu passport laga marabo caruurteeda laakiin ayada waa laga rabaa ayadu hadii qofka apply gareysanaayo oo asagu anigoo kale markaan apply gareysto oo caruurteedana rabo inaan ku darsado aniga markaas magacaygu waxa la yiraahdaa principal applicant ayaa la yiraahdaa marka passport iyo details kale waa laga rabaa laakiin caruurteeda oo aan ku darsanaayo laga ma rabo passport laga ma rabo laakiin sawirra laga rabaa waad fahanteen ayaan filayaa asxaabi sidoo kale aan wadamo yar yar oo aan eligible u ahayn ayaa lagu daray waxa ku jira kala tusaale Hong Kong horey waa uu dadka apply gareysan kara ay ku jirtay waa laga reebay hadda Hong Kong waxa la yiraahdaa apply gareysan kartiin Taiwan oo kale horey ma apply gareysan karin waxa la yiraahdaa apply gareysan kartiin ayaa la yiri Soomaaliya laakiin waxa ku jirta dadka soo apply gareysan kara ama macnaheedu waxa la eligible ku ah waa difantin soma okay dad badan ayaa waxay leeyihiin calaashaan passport-ka ugu haboon oo aan ku soo apply gareysan haddii baysato passport aan Soomaali ahayn sida Kenya Ethiopia Uganda wadan kasto ay ahaato ku soo apply gareyso oo calaashaan soo sheego wadan aan Soomaali ahayn haddii passport-kaasi sato waxa qurux badan ama ku fiican
intii aad baasaboorka su-aalihiisa ka jawaabi lahayd inaad macnaha maxallaha ku soo ablaa garaysato haddaad haysato baasaboor ajnabi ah haddaad kusoo ablaa garayso ka soomaaliyana waad kusoo ablaa garaysan kartaa ka soomaaliya haddii aad somaliland joogto ama macnaha maxallaha ayay qaxootiga joogtana waxaad sharaxaad ka bixi karaysaa in macnaha maxallaha aad heli karin baasaboorka soomaaliya waad fahanteen sooma marka insha allah haddii laad sidaas ayay noqonaysaa asxaabay waxaan u malaynayaa warbixinadii aan rabay in la wadaago inahaas ayay ahaayeen barnaamijka wuxuu bilaabanayaa october 7 ama 7-da bisha 10-aad wuxuu dhammaan doonaa insha allah haddii la eedmo 10-ka bisha 11-aad ama november 10-keeda asxaabo kale sidoo kale waxaan rabay inaan in la wadaago qashka ah inaada ku degdegin barnaamijka ablay garayntiid tusaale oo kale usbuuca ugu horeeya adduunyadoo dhan ayaa websitekaas laga soo furaya marka jam ayuu noqon doonaa insha allah haddii la eedmo sawirka kuuma geli doono warbixinta kuuma geli doonto marka wax walbawaa cakirmi doonaan insha allah haddii la eedmo marka usbuuca ugu horeeya waxbaa ku degdegin stagi usbuuca xiga hore markuu dhamaado usbuuca xiga bilow oo labaad oo calshaan usbuuca horeeto october 7-keeda markuu bilaabo tusaale oo kale oo dhammaado usbuucaas ama 3-4 maalin markaa sugto kadib bilaaw insha allah haddii la eedmo sidoo kale usbuuca ugu dambeeyaha la sugid oo tusaale oo kale november 1-keedoo kale ha la sugid waayo iyadana jam ayuu noqdaa qof walba wuxuu isku dayayaa oo hilmaamay inuu isla markaas ku tuuro marka dadkii oo dhan ayaa soo gelaya iyadana marka iyadana jam ayuu noqon doonaa insha allah haddii la eedmo marka dhexdhexda ayaa ugu fiican ma jiraa waqti fiican oo la ablay garaysto oo la helaayo oo macnaha maxalla wax walba ay fiican yihiin maya waqti kasta ayaa ablay garaysan kartaa laakiin waqtiyadan fiican oon kuu sheegaya waxa waaye websaiteka iyo sida uu jaamku u yahay un asxaabay inahaas ayaan rabay inaan la wadaago khayr badan in rajaynayaa guul iyo gobonnimo insha allah haddii la eedmo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu